السلام عليكم ورحمة الله. وعبد الرشيد علي شي محمد يمر لبعض عد مجرى ملاي مقلا عد كي يمدين سو غاريا مس عد مجرو موضوع عصب عن هدنا سو سميستي او ربا inaan ka hadlo waa kursigii ra'iisul wasaaraha oo 4.5 u daarood lahaa oo laf la yiraahdo Xasan Gaal Shireedle oo mareexana ay weydiisteen maanta Xasan Sheikh Maxamuud qodobkaas aan ka hadlahayaa shacabka Soomaaliyeed warkayga malay maqla codkaygu ma jiraa mise cod ma jiro hal qof haab uu soo qoray waxaan u fahmay marka inaad maqlaysaan waa ma santiin السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وعبد الرشيد علي شي محمد صومالي مرنو بان كبخاي ميشان فيسبوك waxaan hadana ugu soo noqday waxaan dhageystay reer Xasan niman la yiraahdo oo ah laf kamida mareexanka oo xoogoodu gada iyo nageeyla daga Ethiopia meelaha kale qaar kamida daga nimankaas ayaa waxay weydiisteen intay xamar ku qabsadeen shir Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya baraym sarkii daarood u lahaa 4.5 ka lagu qaybsanayay maadaama Xasan Sheikh Maxamuud hawiye hadda madaxweyne u qaatay oo qaybtii Soomaaliya madaxweynaha hawiye u helay daaroodkuna ilaa 60kii sidii ahaan jirtay baraym sarka daarood ba hadda iska leh kursigii baraym sarka daarood ayaa reer Xasan Gaal Shireedle mareexan sade ay waxay weydiisteen Xasan Sheikh Maxamuud waa qodobka aan rabo inaan ka hadlo waxa saldhigu hadalkeena aydan quraanka qaala tacaala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a saadiqin ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a saadiqin hadalada reer Xasan markaan dhageystay laba jeerna ku celiyay iyagoo hool inta soo buuxiyay warqad u dhiibtanin yiri warkaan reer Xasan ba isla qaba qofna u hadleen waxay ku hadleen ayaan raad qaadin wixii saxana waa sax baan oran wixii khaladana waa khalad baan oran wixii saxana waan ku raacin wixii khaladana anigu khalad cidna kuma raaco reer Xasan kuma raacsani waana sheegin waxa ugu horeysa oo saxda ah oo reer Xasan ay ku hadleen waxay ahayd baraym sarkii daarood u lahaa qaybta inay ka codsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud waa ku saxan yihiin oo waa arin daarood oo dhan hadda ay ugu jiraan tartan ugu jiraan weeye marka daaroodka tartamahaya oo hadda faylka ugu jira xafiiskii Xasan Sheikh Maxamuud ayay ka mid yihiin reer Xasan arintaas waa sax inay tartanka wax ka galaan oo madaxweynaha ay weydiisaana waa ku raacsanahay inta waa qodobka koowaad qodobada kale oo 2 3 4 5 6 intii aan hadda soo xasuusto warkoodii waxaa ka mid ahaa abaal sheegasho ay Xasan Sheikh Maxamuud u abaal sheegteen markuu geela ku qoranay 91kii oo Suudiya wuxuu la socday inuu ku jiray meesha la yiraahdo magaceeda marinayada una lahaa General Odawayo hawiyata ciidan ka soo bax farxaan qarolo ka soo bax ciidanka hawiyata nagu soo bir anaga USC dagaalka nala soo gal xamar reer Xasan waxay yiraahdeen arinta waan ku gula jirnay oo halgankaas waan kula soo galnay looga soo horjeeday Soomaaliya shacabkeedu inuu qof iyo cod doorasho u galo oo ay diidanayeen qoladii mucaaradka ah oo ku xareysna jasiira markii dambe inta ka soo baxay geela ku qortay 91kii xalasan sheegana u badna hawiye oo hadii 25 ahaayeen 20 hawiye ahayd sanad ay tahay dir iyo daarood iyo digil iyo mirafli iyo nimanka reer xamar banaadir ama beesha shanaad oo u hormariyay mareexanka iraha loo hormariyo dadkii aan magacaaban ugu hormariyay Maxamuud Sayid Aadan oo reer Xasan ah Xasan Gaal Shireedle
oo reer yuusuf ka sii ah maanta reer xasan ii marqaati kacay xalay waxaa laga yaabaa markii aan lahaa mareexaanka loo hormariyo meesha laguma kala maqanin dadkii diiday in shacabka Soomaaliyeed doorasho cod iyo qof iyo cod ay galaan Soomaali way u dhamayd mucaaradka sahawiya u badnaa markaan xalay lahaa oo mareexaanka loo hormariyo dad baa waxay lahaayeen macnaha mareexaana Cabdirashiid muxuu mareexaanka u dulmahayaa muxuu noo gardaraysanaya reer xasan baa ii marqaati kacay waka anigu xalay reer xasan ma sheegin mareexaan dhan baan duuduubay laakiin maxamuud sayid aadan ayaan ugu hormariyay iyagiibaa hadda bannaanka keenay oo ii marqaati kacay nin weyn oo hadlay oo loo marqaati kacay macnaheedu inuu run sheegayo wey ninka hadlay inaan marka xalay run sheegay reer xasan waa ku mahadsan yihiin inay ii marqaati kacaan abaal sheegashada ay ku abaal sheegteen waa khalad macnaheeduna waxa weeye waxay iscadeeyeen reer xasan shiin maxamuud axmed madoobe siciidani wixii geela la qalanayay wixii ku jiray hotel jasiira inay ahaayeen jawaasiis daba dhilifyo caada qaatayaal u shaqeeya nimanka xalna jooga beesha lixaad oo reer galbeedku xukumaan oo dalkan ku soo duulay oo burburiyay inay ka mid ahaayeen ayaa reer xasan afkooda ku qirteen oyna diideen shacabka Soomaaliyeed inuu qof iyo cod doorasho inuu galo waa loo record gareeyay caalamka dhan baa laga daawaday Facebook YouTube-ka ugu jirta waa recorded taariikhdooda qayb ka mid ah way abaalkaasna abaal ba'ay way oo xasan markaas asna waa khaldanaa maxamuud siyaadana waa khaldanaa nimanka reer xasan oo hadda xamar ka hadlay oo arinta taageerana oo afka reer xasan ku hadlayana waa khaldan yihiin oo haddii xasan maxamuud iyo siciidan iyo axmedoobe ay u shaqaynayeen Kenya iyo Imaaraat iyo nimanka xalan noo fadhiya oo reer galbeedka iyo beesha lixaad iyo shisheeyaha adduunka nooga soo duulay in badii la siiyo in dekadii dalka la siiyo in marka u dambaysan Ethiopia kay dhulka Soomaaliya lagu wareejiyo ayuu xasan maxamuud ka shaqaynayay iyo wixii hotel jasiira kula jiray iyo wixii geela la qalanayay naanta ku qornay arinta inay kamid ahaayeen ayay qirteen reer xasan anuguna xalay waa sheegay anun ayaga sheegina mareexaan sheegay maxamuud sayidna sheegay horta reer xasan oo meel ku qorta arinta taariikhda Soomaalida in kugu jirta dadkii diiday 25 Abriil 2021 in shacabka Soomaaliya doorasho qof iyo cod u galo dadkii diiday inaad ka mid ahaydeen inaad record garaysaan maanta oo Soomaalida idin ka maqasho oo leedin geliyo bal madow taariikhda Soomaaliya ka gasheen afkiina adinka maanta ku cadeeyay arintaas meeshaad ka gali lahaydeen iyo waxa isaga difaaci lahaydeen saacadan laga bilaabo diyaarsada eedeysanayaal badda Soomaaliya ku eedeysan baad qirateen eedeysanayaal dekadaha Soomaaliya ku eedeysan ayaad qirateen inaad Kenya ku raacsan tihiin badda iyo biriga iyo ilaa marka ilaa labada jubbo ilaa gada inay qaadato ayaad maanta qirateen reer xasanow marka meel ku qorta dekadaha berbere iyo mataqaana Puntland inay qaataan Imaaraat inaad ka mid ahaydeen dadkii u sacyiinay u dadaalayay ayaad qirateen rekoorka way idinku jirtaa shacabka Soomaaliya caalamka way idinka daawanaya arinta afkiina adinka ku qirtay anu xal idinkuma qirin mareexan baan kaga gaabsaday maxamuud sayid aadanna siyaasiyiinta Jubbaland iyo madaxweyne ku xigeenka koowaad ayaan kaga gaabsaday adinka miiska soo saartay oo yiri anaga reer xasan dhabas ku raacsan waa qodobka labaad waa cabasho ad xasan shiin maxamuud u dirateen oo ka cabanaysaan mareexan sade ayaa ilaa carta 2022 sano barnaamijka waxa qaadanayay markuu ku soo abaarmo mareexan sade beelaha kale mareexan sade laakiin annaga xasan gaashirada barnaamijka ma helin taas waa cabasho waliba cabasho kaliya maana waana cabasho waana fulinimo cabashada waan gartay laakiin fulinimada maan garan reer xasan oo anu maan garan cabashadu waxa weeye inaan reer xasan kursi helin oo magac mareexan sida ku helin ilaa carto 2000 ilaa 22 waxa fulinimo ah mareexan sida
ilaa carto ilaa 22 baraamister ma helin waxaa helay niman la yiraahdo reer diini ma dhahdaan reer diini ayaa helayay baraamisterka markuu ku soo abaar Mareexaan Sade 2000 ilaa 22 inta waad ka baqdeen waana fulinimo ogow hada qof anu hadda nin hal inoo hadlayaan oo la yiraahdo Cabdirashaaq Cali Sheekh Maxamed laakiin adinku qabiil dhan oo hadlayaatiin oo ku hadlaya cod Xasan Gaashireed sheeganaya baatihiin waxaa la rabaa marka aayada idin soo qaatana waxa weeye qaala tacaala yaa ayuha alladina amanu taqullaha wa kunu ma'a saadiqin dadka ilaahay ka baqayo waa inaad runta sheegtaan oo dadka runta sheega ka mid noqotaan Mareexaan Sadaha Xasan Gaashireedlow 2000 ilaa qaatay baramsar Sade uu yimaado oo Mareexaan Sade la siiyo ma Mareexaan baa qaadanayay Sade mise reediina markasta qaadanayay taariikhda hadaadina aqoon marka hadda dhageysta ana idin sheegin barnaamijka ugu horeeyay oo Mareexaan Sade oo baramsar loo magacaabo wuxuu ahaa ninkii la yiraahdo in cilmi goonjeex oo dhowr bilood intaan farmaajo la dooran ku sisima aha farmaajo markuu yimidna farmaajo magacaabay ninkii la oran jiray Shariif Sheekh Axmed farmaajona waa reer diini oo waa nin reer dalal ah oo reer Xasan oo sawaad u garanaysaan waxaad uga baqdeenna ma garanayo oo afka ugu dhufan weydeen ninkii ku xigayna labadaas in cilmi goonjeexna asan waa reer dalal laba reer dalal ninkii saddexaad oo ku xigay waa reer dalal kale Xasan Maxamuud magacaabay waa ninkii la oran jiray Saacid Cabdi Shirdoon Faarax Shirdoon Cabdi Faarax Shirdoon Cabdi Faarax Shirdoon waa Saacid Faarax Garaad weyn waa reer dalal waa reer diini maxaad carabka ugu dhufan weydeen oo uga baqdeen taasna waa fuleynimo kii afraad waa Sharmaako waa reer diiniyo waa Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed oo waa reer Bar Dheere saddexdii kale waxay ka yimaadeen dhanka Galmudug iyo Dhuusamareeb laakiin ninkan waa reegadaba waa taqaanaanba Bar Dheeru uu ku dhashay oo ka yimid asna waad ka baqdeen afka waad ka leexiseen taasna waa fulinimo dhinaca kale waa ka dulmi Mareexaanka kale oo Mareexaan Sade ayaa dulmaysaan oo waxaad ka dhigaysaan in adinka mar walba leedin qadin jiray laakiin Mareexaan Sadaha kale baraamisterka markuu daarood u qaato in qololba qaadan jirtay oo marka Mareexaankii kalena waa dulmaysaan inaad reediin carab ku dhufataana waa ka baqaysaan marka halka waxa ka muuqata fulinimo iyo dulmi maxaa ku xiga tubooyinka Xasan Sheekh Maxamuudow Axmedow hooskan warkaasu war Mareexaan Sade u dhahan ma ahan qaabkaad u dhahdeenna waa idinka khaldamay aan idin toosiye marka waxay ahayd inaad raacisaan adiga Xasan Sheekh Maxamuud haddaad dalka iyo diinta iyo dadka si fiican ugu shaqayso oo dhaqankaagii hore aad bedesho oo xumaa oo musuqmaasuq ahaa oo nin fiican noqoto Mareexaan Sade oo Garbahaare iyo gobolka Galadega iyo Axmedoobe wada hadal si oo u garqaad saasu hadalku ahaa laakiin Xasan Sheekh Maxamuudow tubooyinka oo Axmedoobe uu ka yahay gobernatore iyo gudoomiye gobol Mareexaanka gada hoosge warkaasu war idin qalma inaad ku hadashaan ma ahan war saxana ma ahan war adinka iyo Xasan Sheekh samayn kartaan iyo madoobana ma ahan war idin soconayana ma ahan war la idinka yeelay adinka reer Xasanna ma ahan war Xasan Sheekh Maxamuud laga yeelayana ma ahan Axmed Madoobana horay Mareexaan Sade u kala tageenba way shaqaanaanba ballan baa meel u taala taasuna waa hadaladiina tii ugu darnayd oo ugu xumayd oo ugu qaldanayd weey dhinacna waa barnaamij meeshii la rabay oo sax ahaa adina ka gelin oo layn khaldan ayaad ka bilowdeen laynkaasna uu idinka khaldamay
waan fahmahayaayo adinku waxaad kala jeedaan ku beer dulcusada oo haydiin degdego oo xasan sheekh haydinku siiya barnaamijka ree xasan gaalshireed laha siiyo waxaad tidhaahdaan waxaan rabnaa barnaamijka ku doonaynaa in nala siiyo in aan raalli ka nahay in mareexaansade Axmed Madoobe la hoos keeno waxaad gafteen markaas mareexaansaduhu inuusan ahayn shay inta baabuur ama diyaarad la saaro kismaayo laga dejin karo Axmed Madoobe gacanta loo gelin karo inuusan ahayn uu yahay qabiil dhan oo degan 7 gobol 7 degmo ka degan gedo labada jubbana wax ka degan jubbada hoose wax ka degan oo ugu badanba waliba dadka degan bu'aalan al-shabaab haysto hadda cid degan ma jirtaba nimankaas xoog ku haysta marka jubbooyinkana mareexaanku waa 7 degmo oo gadana waa degan yihiin dadka intaas tira iyo dhul la-eg iyo baaxad la-eg sidii ma taqaanaa hal qof ama hal shay oo lagu soo qaadayo diyaarad iyo baabuur oo loo keenay Axmed Madoobe inaysan suurtagal ahayn adunkuba caqligiina waad ku garan kartaan laakiin warkii ayaad idinka qaldamay jacaylka barnaamijnimada aad u qabtaan ayaan idin gafsiiyey halkaasna waa ku simbir raaxateen oo warkaas reexasan oo war sax ma ahayn waana meel ka dhac weyn ayuu adinkana idinku yahay mareexaansada ku yahay 33 lafood oo Soomaaliyeed oo jubbooyinka degtana uu ku yahay oo Axmed Madoobe 33 lafood oo jubbo degto oo Soomaali ogaadinkiisaba ka bilaad wax rabo ma leh waa dabaqood iyo jaajuus caada qaataha oo Kenya meesha ayagu ay ku haystaan oo meesha say xoog ugu qabsadaan ay keensadeen oo ayagu u shaqeeyo way nin Soomaali u shaqeeyo ma horana Tigreeb ugu shaqeyn jiray badda Soomaali iyo biriga Soomaali kay xoogna kuma qaadan karto Axmed Madoobe ma siin karo ayaama way joogi karaan nimankan UN-ka iyo reer galbeedkan noo gacmahayeen markii barnaamijkooda la furfuro waa laga saarin Kenya iyo kuwa Afrikaanka oo jooga Ugandhiska badanba waa laga saarin dalka Axmed Madoobe waa raaciya ka harin maayo ilaa awalba ayaga keensaday awalba ayaga watay marka wax aan idin hirgelaynin raaxasanow dhinacna magaxumo idii ah mareexana magaxumo ku ah Soomaalidana magaxumo iyo dulmi la isku daray ku ah oo badoodii Axmed Madoobe Kenya in la siiyo u fadhiyo oo kilka u keenan hal hoos geeyo mareexaansade waa khalad Axmed Madoobe Kenya u keensadeen ilaa marka inay ku qaataan hal hoos geeyo mareexaansade waa khalad raaxasano marka warka mareexaano yeeli maayo 33 lafood oo Soomaalina yeeli mayso marka warna waa idinka tagay calafna ku heli maysaan waxna ka hirgeli maayaan arintaas waxay ahayd adinkoo xaqba u leh Prime Ministerka oo daroodahaana xaq u leh mareexaansada ahaana xaq u leh inaad Prime Ministerka aad weydiisataan oo dhahdaan Prime Minister baan ka codsanaynaa adinkoon dhihin waxyaalaha aan Prime Minister kugu weydiisanayno waxa kamid ah inaan raalli ka nahay anaga reer xasan ah dal iyo dawladba inaad gedo hoos keento Axmed Madoobe reer xasanow Axmed Madoobe gedo la hoos geenaya soo kii yiri ma reer diini iyo wixii taageersan oo mabda'ooda qaba kismay waa ku gumaadayna markuu hadalka yiri ilaa saacadan uu gumaadayo reer diini iyo mareexan iyo Soomaalida kalaba ninka noocaasa muxuu ku mutaystay inaad dhahdaan anaga reer xasan raalli baan ka nahay in gedo la hoos geeyo warka isaga ah raali gelin ka bixiya idaacadana ku soo noqda waana khalad weyn waana cambar weyn waana dambi weyn oo Soomaalina ka gasheen mareexana gasheen naftiinana ka gasheen raaxasano idimana shaqaynayso oo barnaamijkaasu wax dhacaya maahan insha Allah taala inta gedo la hoos geeyo Axmed Madoobe la yiraahdo gedo ayuu xukumaa xasan sheekh ama 4 sano ha joogo ama 8 sano aan shacabka Soomaaliya ka codsanayay ha joogo ama hadduu rabo 12 sano ha joogo barnaamij shaqaynaya oo geda ka shaqaynaya ama mareexaansada ka shaqaynaya ama 33 lafood oo Soomaaliya ka shaqaynaya inuu Axmed Madoobe sii joogo kismaayo reer xasan oo maaha adinkuna inta kilkisha gelisaan Axmed Madoobe kismaayo kuma hayn kartaan ayadoo 33 lafood oo Soomaali ah oo mareexaansada ka mid yahay ay ka soo horjeedaan waxna uma tari kartaan waxna uma qaban kartaan maxaa ii soo haray
hadallada ku hadasheen prime minister baan rabnaa inay sax tahay waa idiin qiray inta kale laakiin waa khalad ama 4 qodob ha noqdeen ama 5 qodob ha noqdeen waa idin soo tiriyay lafaha mareexaan oo kale oo hadli doona oo baramsar weydiisan doona xasan maxamuudow waxaad ka faa'iideysataan qaladaadkan hadda hadalka ay ka galeen xasan gaashireedle ayagoo baramsar weydiisanaya madaxweynaha cusub oo Soomaaliya xasan sheekh maxamuud qaabkay u hadleen intaan qaladka oo dambe ka reeba wixii aad ku darsanaysaa idinka yaqaana laakiin baramsarka xaq baad u leedihiin meesha qabiil iyo 4.5 iyo baa lagu qaybsaday daarood ayaa iskala baramsarka mareexaan sidana daarood laf ka mid weey waxa idinku filan anagu mareexaan sida oo laftaas ka sii ah ayaa baramsar ku weydiisanayna adinkoon oran axmedow gedaha la hoos geeyo adinkoon oran 91kii geela markaad qalaleysay oo diidanay in cod iyo hal qof iyo hal cod dadku ay galaan shacabka Soomaaliyeed yaan kula safnayn adinkoo dambigaas isku qirin marka hadalladaas ka qaldamay reer xasan intiina dambo hadli doonto mareexaan sida oo baramsar rabto iska ilaaliyo banaanka mara maxay soo haray baramsarka daarood qofkii ilaahay u qoray ayaa helaya laakiin taariikh ba qormayso Soomaaliya waxa ku mahmaada ilaahna la kala bari og eraygana la kala oran og waxaan ilaaway hadalladii reer xasan waxaa ka mid ah 5 sano oo baramsar u ahaa maxamed Abdullaahi Farmaajo annaga laftana xasan gaashireedle garb ugu taagnaa oo garb noo dhibaateeyay taasna waa cabasho ay xasan sheekh maxamed u dirsadeen xasan gaashireedlo ay ku beerdulcsanahayaan inuu baramsarka siiyo ayaga oo waa eed sheegasho iyo beerdulcus isku jira way taasna waxa idin ka yiri reer xasanow hadda maanta aan wada hadlayno ninka ka gobolka Gedo gobernatoraha waa Axmed Buule Gareedo waa nin reer xasana oo reer Yuusuf ah maxamuud Sayd Aadan Kulaf ah markii soo weerareen maxamuud Sayd laftigiisa balad xawo soo weerareen iyo Abbas Gurey iyo Cabdirashiid Janan balad xawo markay soo weerareen ninkii ka hortagay oo gobolka Gedo gobernatoraha ka ahaa waa macallimo oo reer xasan oo Ibraahim ah haddii 2 nin 5 sano oo baramsar u ahaa maxaa Abdullaahi Farmaajo gobolka Gedo ay 2 nin oo reer xasan ay gobernatorial ka ahaayeen Jubbaland 3 lafood oo Soomaali ah ku dulman tahay gaar ahaan mareexaan sida ku dulman yahay madaxweynaha koowaad madaxweyne ku-xigeenka koowaad ama gobernator ku-xigeenka koowaad oo Jubbooyinka magacii mareexaan sida uu ku haystay nin reer xasan oo maxamuud Sayd Aadan dulmiga aad ka tabanaysaan maxamed Abdullaahi Farmaajo 5 sano madaxweynaha Soomaaliya ahaa maxay tahay magaceeda noo sheega ma laba reer xasan baa jirta ilaan adinkoo reer xasan oo afkii reer xasan ku hadlahayo oo xasan maxamuud madaxweynaha Soomaaliya baramsar weydiisanaya ayaa maanta waxa tiraadaan 5 sano oo maxamed Abdullaahi Farmaajo annaga laftana reer xasan oo gaashireed xasan gaashireed waan ku dulmanayn dawladii Farmaajo oo dawladii Farmaajo hadii 2 gobernatore laba gudoomiye gobol oo gobolka Gedo haday reer xasan ahaayeen oo midna Ibraahim oo ahaa oo macallimo u ahaa midna haddaba uu joogo maanta hadlahayo adinkuna hadasheen oo yahay Axmed Buule Gareed dulmiga Farmaajo idin ku sameeyay muxuu yahay maxamuud Saydna oo gobernatore ku-xigeenka koowaad uu idin kaga ahaa Jubbaland iyo Kismaayo oo Axmedow ka hooseeyay maxaad rabteen ma waxa rabteen wiilka celiga ah oo jooga Dhuusamareeb oo ina ciid ah muxuu ahaa Cali Daahir Ciid gobernator ku-xigeenka ninka la yiraahdo qorqor inuu idin kugu daro miyaa rabteen oo adinku mareexaan sado oo dhan
saddexdii meelood oo u degahayay dhuusamareeb inaad qaadataan adigu gobernatoor xogeenka oo cali ciid laga saaro nin reer xasan loo magacaabo miyaad rabteen oo tabanaysaan oo farmaajo aad ka tabanaysaan ilaan jubbooyinkiina adinka haysta oo waa maxmuuse aadan gedana labada soo martay waa reer xasan marka waxaan u fahmay inaad dhuusamareeb ka caraysantihiin inuu joogo cali daahir ciid oo adinka laydin siiya baad rabteen waa markaa idiin baarbaaray oo idiin xoqay meelaha ereygaas qiilka laydinkaga raadin karo oo cabashadiina la gelin karo waa halkaas ayaduna cabasho jirta maahane waa dembi iyo dulmi iyo gardarro cad oo geed laysugu soo gaban wey waa qalad kale ood farmaajo dowladdiisa ka gelaysaan waana been qayaxan wey oo cid idinka dhegaysanaysa aysan jirin wey taasuna haddaan soo xasuustay warkiinii bay ka mid ahayd marka baraamisarka daarood buu ka dhexeeya reer xasanow yaan warar badan idinka tegin yaan taarikh madow idiin qormin hadhow weytana baraamisarkii nin kaloo daarood uusa qaadan adinka intaasoo dakan ah iyo intaasoo cabasho ah iyo intaas oo been ah iyo intaasoo fulinimo ah maanta laydinka rikoorgoreeyey oo laydinka qoray intaa ku hadasheen intaan ka xasuusto iyo jawaabtiinni waad iga haysaan soo maaha magacayguna waa cabdirashiid cali sheekh maxamed wey cabdirashiid cali sheekh maxamed wey intaan horey ii arkeen wax badan marka ay dhegaysataan haddaad khaldantiinna wadna gariir iyo wadin ku dhicin waxa la yiraahdo dhiikar iyo sonkor iyo cholesterol haddaad saxan tihiinna wax badan waa ii sacabinaysaan saargadoodkiina waad ii qaadaysaan warkana anuu qofna kama leexiyo qabiilna kama leexiyo sidii waxay ila muuqdaan yaan carabkayga ka sii daaya shacabka soomaaliyeed oo markii ilaahay qadaro ilaahay soo celiyo mowduuci kaloo aan doorto marka waxaan dhihi lahaa kursi prime minister oo 4 sano ah oo lagu bedelanayo in bad iyo biri ilaa marka ilaa bu'aale ilaa kismaayo ilaa gado Kenya lagu wareejiyo dekadaha Soomaaliya imaarad lagu wareejiyo uma qalanto 4 sano prime minister in lagu bedesho wax isku qalma ma laba shay isku bedeli kara ma aakharana adduun wax lagu bedesho ma ahan oo aakhara weyn oo dad aakhiri adduun kala dooranayso aakhara mudan in la doorto oo adduun ka fiican sharaf la'aan iyo sharafna adduunyada inta joogto haday ku simaan shay helitaankiisa sharaftaada ku dhamaanayso oo ku dhacayso waxa fiican inaad weydo adoo sharaf leh oo sharafta ka fiican shay hadaad qaadato sharaftu kaaga dhacayso marka waxaad leeyahay guud ahaan daarood gaar ahaan mareexaan kasi gaar ahaan xasan gaashireelow wax tartan loogu jiro oo xasan shiiq laga sugayo oo barnaamijka daarood ah markaad rabtaan akhradina ilaashada sharaftiina adduun ilaashada magaciina ilaashada 4 sano oo prime minister dambi ama ilaahay laga galo ama Soomaalida laga galo ama adinku naftiina ka gashaan 4 sano prime minister aad heshaan uma qalanto adinku ilaahay dambi ka gelin oo prime minister waaya ayaa ka fiican adinku Soomaali shacabka Soomaali badiisii barigiisii dekadiisii aan Itoobiya Kenya Imaaraad ku wareejin iyo shisheeye ayaa ka fiican inaad prime minister heshaan oo inta lagu bedelanayo ina sharaftii Soomaaliyeed iyo tii daarood iyo tii mareexaan sidii raxsan ad dhulka ku jiidaan 4 sano oo prime minister aad qaadataan waxa fiican inaad weydaan 4 sano prime minister sharafta Soomaalida iyo tan daarood iyo tan mareexaan iyo tan raxsan dhulka idin ku jiidin marka aad hal isku ilaaliyo waxaan waa iska adduunyo waa wareegto taariikh baana ka hara marka taariikh xun intay ku gal lahayd taariikhda Soomaalida taariikh fiican ku gasho adoo shay yar oo 4 sano ama wax ka yar baad goobay shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ba u maasantihiin
waxaan raaligelin yar ka bixinahayaa cabdulaahi sheekh xasan waxaa la sheegayaa inuu daa'uud yahay laakiin uusan ahayn reer mataan laakiin reer mataan iyo daa'uud waa wacbuudhan meel dheer hadda idinkama geynin qolada ka xanaaqsanoo facebooka igu soo qortay cabdulaahi sheekh xasan waa daa'uuda ma ahan reer mataan wax dhiba ma leh mar hadduu daa'uud iyo mataan ay isla yihiin wacbuudhan meel dheer idinkama geyin laakiin dadkii anigu aan weydiiyey oo warsaday ayaa saa iigu sheegay marka arrintaasna raaligelin baan ka bixin iyo apologize cabdulaahi sheekh xasan baana siin raalli ahow cabdulaahi anugu daa'uud inaad tahay la iiguma kaa sheegine reer mataan ba iigu sheegeen qoladii aan soo wacay oon xamar ka wacay dhibsa ma leh waa ilma adeerada haddaan kugu sheegana meel dheer kuma geynin taasna intaasaan ka eri aad baa u mahadsantihin shacabka soomaaliyeed wasala allahu calaa nabiyina muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamakfiratu